Waxani waa raadiyaha Ergo ee codka arrimaha bini'aadamnimada oo ka dhageysiiyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad naga dhagaysanaysaa mawduuca gaaban ee dararkeedu yahay 17,000 una dhiganta 17,750 MHz. saacadda duurka Afrikada bari marka ay tahay 3:00 PM. waxaad kaloo naga dhagaysanaysaan qaar ka mid ah fm-yada dalka iyo barta aan ku leenahay internetka oo radio ergo.org. kulanti waxaan naga dhagaystayaal maanta saliinta waa 28-ka Disembar 2017 ee soo dhawaada idaacaddiinnii todobada maanta aan idin ka hadalno ay kamid yihiin dagaalaal qof oo ka mid ah dadkii ka soo noqday xeryaha cadaad oo iyagu fursado maalgelina ku helay dagaalada Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jiraadeen shaqooyin ganacsi. dhinaca kalena waxaan idin hadalnaa in xoolo-dhaqato ah oo isagu ku sugan deegaano looga hayaamo agaaraha ka jira deegaanada Galgaduud, gaar ahaan xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, meelaha ay iska galaan barnaamijkeeni galandool, wararkii saadaasha hawada iyo wararkii qiimaha xoolaha ayaa sidoo kale aad maqli doontaan. Aynta ku horeyna warkeeni oo idinoo akhriyo Maxamed Saciid Yamal. dhibaatada taala dalka Yemen oo maalinta qabasho iyadoo lagu waxyeelaynayo duqeymo iyo dandaanooyin, iyadoo dacwadii sinadii nadaaftay dacdayna dad ku dhintay ay ka mid ahaayeen caruur. waxaana ay siyaasi ugu baaqday dhinacyada lugta fula dagaalka inay muujiyaan mas-uuliyad ku aadan sidiina